xalfad soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynayay fanaanka kooxda waayaha cusub ee Shiina Khiyaar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xalfadan ayaa waxaa soo qabqabiyay gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool, waxaana u sameeyeen xalfad aad u heer sareysa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan caawa halkan ku soo dhaweynaynaa Shiina Khiyaar oo ah gudoomiyaha waayaha cusub oo nooga yimid Soomaaliya ilaa Nairobi. Waana wiil yar oo talanti ah oo fanaan ah oo maxay dadka wacyigeliya. Qof walba Soomaali uu yaqaanaa Shiina, mid la sheegi karo sheekadiisa maa, mid halkan lagu soo koobi karo maa cawada. Marka hadda waxaan u gudbinayaa Nadiifa Cali oo ah gudoomiyaha ururka hooyooyinka qaranka ee UK. Marti sharafta halkan caawa isugu timi, waxaan leenahay Shiina Khiyaar ku soo dhawow UK walaalkeen. Meeshaan waa London, haweenka qaranka Soomaaliyeedna caawa si fiican ayay ugu talagaleen inay ku soo dhaweeyaan qaar ka mid ah maadaama uu waddanka kala dheer yahay. Marka Shiina waxaan ku leenahay walaalkeen ku soo dhawow London. Marka insha Allah waxaan rabnaa in aqbaaro naga siiso dalkeenna hooyo oo aad hadda ka imaatay in bal wixii fariin ah ama aad micnihii oo aad nagu kordhinayso oo waddankeenna dardargelintiisa ah ayaan kaa sugaynaa Shiine, maadaama aad tahay qof maanta khibrad u haya waddankeenna hooyo. Waadna mahadsantahay Shiino, ku soo dhawow London. Thank you. Hooyo aad iyo aad qaran u ah meel walba Soomaalida timaada ama urur kasta la joogto oo gacan siisa, ahna hooyooyinka hore Soomaali ka soo shaqeyn jiray oo maxay ahayd halgannimada iyo dowladda iyo kacaanimada iyo everything caan ku ah, magaceedana waxa la yiraahdaa Faadumo Xasan Jaraafa. Uu mudan yahay intaan iyo in ka badan in loo sameeyo waxa uu Nairobi ku hayo dadku soo saaray tan iyo Mareykanka meel kasta jiraan oo wax loo riyaaqaa. Waa wax taageero ballaaran la gaarsiiyo qalab ha noqoto, wax qabadka la ha noqoto. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo tusaalena u noqdo si degdegana xamar inuu ka sameysto tiyaatarka bandhig aad u ballaaran oo taabanayo midnimada Soomaaliyeed, lagu guubaabiyo ummadoo dhan inay far tahay Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaalaa leh midnimada wax ka weyn oo la heli karo male. Hadda ka hor waxaan sheegay arrintii ahayd axyaa wadani, axyaa wadani, yaa Soomaali ahay axyaa wadani, wax ka weyn male. Waagii Soomaalida la raadinayo ayaa lagu bilaabay, maantana waa inay soo cusboonaataa wanaajisaa. Waayaha cusubna hawshay wadaan hawl loo malayn kara oo la yareysan kara ma aha. Waa aragtay waxay sameeyeen, ummadana raalli bay ka tahay. Waxaan leenahay guuleysta idinkoo wada dhan horena u socda. Maxay tahay mas-uulna ka ah Mother and Child and Welfare groupkaas oo ah mid ay caawinayaan caruurta iyo dadka dhibaataysan oo in Soomaaliya jooga. Nicim ku soo dhawo. Asalaamu calaykum. Maxaa saaxabka laygaa garab? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga sida shukraan u sheegtay waa Naciima Cali Xareed oo ku hadlaysa gudoomiyaha ururka Mother and Child Welfare Organization. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka xiga waxaan leeyahay sharaftaan dadkii qabanqaabiyay oo quruxda badan aad ayaa u mahadsantihiin in dadka qiyaartu maanta isugu yimid. Marka labaadna waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Cali Shiina Khiyaar. Shiina ayaa dadka ku dhahayeen laakiin awowi aabban kugu dar. Waxaan maxaa Shiina waa wiil aad iyo aad u firfircoon sida horeba noo loogu sheegay. Aadna aan u xiiseyno markuu heesaha wacyigelinta iyo guubaabada iyo qiirada uu soo saaro. Haddana Shiina wuxuu socodkiisa u sii socdaa Nairobi. Waxaan leeyahay sii socdo nabada, soo noqdo nabada. Mar labaad welcome to London. Gacmo furan ururka magaciisa aan ku sheegana waxaan ka rajaynayaa inaad magac u samaysid maadaama uu aad u caawiyo hooyada dhalaanka, xabsiga, caruurta. Aad u samaysay hees adigii gruubkaaga. Aad ayaan u salaamayaa. Waxaan hadda maxay u dhiib doonaa oo aan u gudbin doonaa Cabdi Cumar oo ah gudoomiye Jaliid UK. Arxmaan Raxiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Salaatu wasalaamu calaa nabiyyina Muhammad wa calaa aalihi wa saxbihi ajma'iin. Marka hore waa in salaam yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baadal salaan gabdhaha qaar xishoonaha umalaynaa. Ma raggana qaar xishooda laga helo waay.
marka marka hore waan salaamayaa gabdhiina sharafta leh ee haweenka qaranka Soomaaliyeen ee soo qaban qaabiyay xafladan qiimaha badan ee ku soo dhaweynayeen walaalkooda dhalinyarada heesaga wadaniga Soomaaliga intaas isku darsaday aad bay u mahadsanayeen. Inta kadib waxaan u maleynayaa qaranku haduu hagaago waa soo hagaagayaa insha Allah. Qof walba qaaradu ka gali doonaa, qof walba qaaradiisa waa wuxuu diyaarsaday si shaqeystay, laakiin waxa la shaqeysan lama heli doono. Waxaan u maleynayaa inay u cadahay qof kasta oo Soomaaliya qaarada ay ka gali doonaan waa yah cusub. Waxa kale runtii xaqiiqa inuu yahay Shiino nin ka dhex muuqdo waa yah cusub. Waad ogtihiin Soomaaliya markii dhibaatadu ay dhacday iyo burburku caqabado badan ay yimid, nimanka haday muusiga naga dimin lahayn oo fiicnaan lahayd naga gaabin lahayn ama naga gaabin lahayn caqabado badan ba ayaa yimid wadankii. Imagine marka waad aragteen nimankii dadka dilay ee qoorta ka gooynay ee qofna aanan u naxaynin ummada Soomaaliyeed oo dhan caqabad ku ahaa, dowladnimada caqabad ku ahaa, dadkii u istaagay cid iyaga ilaalinaysa wardeynaysa iyo ciidan daba socda asoonan jirin ayadoonan jirin maxay ahayday meel ay ku gabadaan ayadoonan jirin iyagoo maxay ahayday la raadsanayo oo meeshay galaanba looga daba tegi karo, cid dadkii u bareeray oo u qaaday heeso ay uga soo horjeedaan ummadaas dadka caqabada ku ama dhibaato ku ummada Soomaaliyeed, waa dareemi kartiin qaanada ay ka galeen ummada Soomaaliyeed. Runtii dagaalku sidiisa ma aha xabada kaliya, dagaalku waa qaybsama, qayb badan uu leeyahay. Waagii 77-kii aan ku jirnay, aan dagaalka kula jirnay, waagii dagaalku dhaxmaray anaga iyo Ethiopia, maraba history aan soo qaadanayaa, laakiin ma aha hadda inaan cadaabada abuurayo oo hadda dal darisaanahay. Laakiin waagaas waad xusuustaan heesii la qaadi jiray ee wadaniga ahaa ee lala daba taagnaa ciidanka qaranka, waxa ugu badan ee dagaalka ku galeen waxay ahayd heesii macaan ay la qaaday. Maanta waxa bedelkeedii noo galay, fanaaniintii waa burburtay, dalkii waa burburay, waa la kala tagay, waxa noo galay bedelkeeda waayaha cusub oo isxil qaamay oo qaaday heesii oo kale. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxa loo baahan yahay cid kasto oo ka qayb qaadato dib u dhiska, dib u hagaajinta iyo dhisidda ummada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in la siiyo abaalmarinteeda. Maxaa yeelay annaga waxaana dilay oo na wareershay, waxa waaye walaalayaal, waxay raali ahaada annaga waxaana wareershay cid kasta oo maanta wax u qabato waddanka Soomaaliyeed lama abaalmariyo. Wixii ay samaysay laguma abaalmariyo, ciddii dhibaatada geysatayna dhibaatadeeda laguma abaalmariyo. Hadda marka wixii ka dambeeyo, sida hadda dowladda noogu dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, Saacadna ra'iisul wasaaraha ka yahay, waxa hadda qorshaysan oo diyaarsan in Jawaarna ra'iisul wasaaraha ka yahay saddexdooda gaashid uma jeedin gaashida ku dhagan yahay doodiyaha baarlamaanka, waxa qorshaysan oo diyaarsan oo kamid ah maxay ahayd shaqooyinka la qabanayo kamid ah cid kasto oo abaal u geystay ummada Soomaaliyeed ilaa abaal mariyo abaalmarinta la siiyo. Waayaha cusubna waxay kamid yihiin dadka la abaal marinayo, laguna abaal marinayo halgankii ay u soo galeen xornimada ummada Soomaaliyeed, because xornimaan galnay 20 sano markaan burburnay kadib in waddanka dib loo xoreeyo noqotay. Xoreyntii ka qayb qaateen aad iyo aad ugu mahadsan yihiin Shiino iyo kooxdiisa waayaha cusubba. Waxaan leenahay dadaalkiina meeshii ka wada halganku ma dhawa ilaa Soomaaliyo mid ah oo hal mid hal fara kulligeed oo one man one vote laga qaaday qof kasta wadanka jooga aan gaareyno wali halganku. Haddana waxaan ku soo dhawayn doonaa wiil walaalkanaga ah oo marna wariye ah oo waxtar weyn asagana ka geystay wadanka Soomaaliya, magaciisana waxaa la yiraahdaa Duran. Assalaamu calaykum dhamaantiin, dadkan wajiyada quruxda badan leh ee caawa halkan isugu yimid dhamaantiin waa salaamahayaa rag iyo dumarba. Kuma fiicni inaan masraxyadan oo kale ka hadlo, meel qarsoon baan fadhiyaa, inta badan aan ka hadlaa
oo waxaan doono markaas aan ku sheegaan isleeyahay dadka ay u fiican yihiin laakiin bal waa isku dayaya maadaama microfoneka lay dhiibay dabcan taariikhda kooxda waayaha cusub oo shiino ikhyaar oo gudoomiyaha u yahay ma ahan mid halkan lagu soo koobi karo sidai cabdi cumar iyo gabdhaha walaalahayaba ay sheegeen waa koox inta badan noloshoodii kusoo qaatay in ay kala qayb qaataan dareenka wadaniga ee dhabta ah ee ka jira dalkii hooyo ayaga oo weliba sideenoo kale qurbo ku nool bay waxay door bideen in ay dadkooda gudaha jooga la qaybsadaan dareenka iyo tiiraanyada xambaarsanaa hadday noqon lahaydkii abaaraha hadday noqon lahaydkii colaadaha hadday noqon lahaydkii baraarujinta dalka iyo dadka la baraarujinayo dabcan dhib badanna qudhoodu waa ka soo mareen sida cabdi cumar sheegay iyadan cid waardiyaysa lahayn oo meel walba dadka ay waxyaabahaas kala hadlahayaan ama suugaanta ay ugu tirinayaan ama codkooda ay gaarsiinayaan ay meel walba la joogaan bay haddana waxay ku dhiiradeen oo doorbideen in ay runta iyo daacadda aysan ka gaban oo ay u sheegaan waxyaabaha qaldan ummadda soomaalida jidka xun ee lagu hagahayo ee sidii looga duwi lahaa ay tooshka ku ifiyaan qoladii arrimahaas falaysay shiine hadda ka hor wareysi baan la yeeshay waxaan ku iri shiinow miyahow maxaa kuu kalifay adiga dowladda iyo ama ku meel gaar ahaato ama federaal ha ahaato ama waxaa ahaatee dhallinyarada laftigooda xuquuq bay leeyihiine maxaad maalin walba dhallinyarada ugu taagan tahay oo maaragtay dhallinyarada laftirkoodu xadiisii akhrinayaan wax saxay sheegayaan marka xoogaa maa kuwa kalena ku tuurtid baan ku iriyo haddii wax qaldan yihiin oo aad xagga kalena u leexisid marka wuxuu igu yiri taargetkeennu waa meel ballanteennu waa meel kuwaas markaan iska safaynaa insha allahi tacaala wixii qaldan oo kale aan runta u sheegi doonaa ama waddada wanaagsan aan marin doonaa inkastoona qof ahaan anigu aana ku qancin su-aashaasi oo weli abiil aan ka qabo laakiin haddana dadaalkooda sida ka dhigay gabdhaha sharafta leh gabdhaha hooyooyinka qaranka soomaaliyeed ee sharafta leh ee munaasabadda soo agaasimay aada baan ugu mahadcelinaynaa anoo ku hadlaaya ragga qaar ba xishood badana umalaynaa ragga afkooda anoo ku hadlaaya aada baan idinku mahadcelinaynaa walaalka shiinana waxaan leenahay shiino dabcan waxaan filayaa inaadan naga dhammaan doonin haddii la yidhaahdo xilligan xilligiisii hore waxaad ogeyd damaashaadkii iyo soo dhaweyntii london lagugu dhigay welina waa kula daba taagannahay dhowaana inaad noo soo noqotaan rajeynayna weliba waxaan filaynay inaad adoo kooxdii oo dhan wada socotaan aan idiin sii diyaarinay barnaamijyada iyo wax laakiin waqti yaroo dibidhaca u yimid waan rajeynaynaa summer timekan inay maaragtay ay ku aaday howlahoodii oo shiina hadda markuu noqdo ay dib u imaan doonaan kooxdii waayaha cusub oo bandhig faneed buuxa ku samayn doona qaaradda yurub oo dhan haddii la yidhaahdo taasna waa sugaynaa welcome to london baan ku leenaa shiino gabdhaha qarankana aad ba umaasitiin haddana waxaa u dhiibi doonaa wiil yar oo codkor ah oo wariye ah oo wariye cusub ah oo dhallinyaro ah magaciisa la yidhaah cali ah waa mahadsantihiin gabdhaha soomaaliyeed ee sharafta leh xalfadan maanta u sameeyey soo dhaweynta shiino akhyaar runta aadan idinka mahadcelinaynaa waajib ina saarnaa oo ay naga gudateen waaye shiino waa dhallinyarada ugu firfircoon ee hadda aan ku dayano runtii intayada jecel waxaan ka warqabnaa waxaan ka warqabnaa dhowaan inuu ku dhiiraday inuu magaaladii muqdisho tago oo isagoo wata kooxdiisii iyo weliba kuwo kale oo xataa fanaaniin kaleo ajnabi ah afrikaan iyo hindi iyo ay ku jireen runtii aadan ula dhacay barnaamijkaas thank you dhallinyaro badan oo soomaaliyeedna wuu isku xiray runtii wax aad loogu fiicnaa waaye gabdhaha soomaaliyeed ee maanta xalfadan u sameeyey gartay inay soo dhaweeyaan runtii waajib saarnaa reer london ay ahayd dabcan waa laidinku yaqaanaa reer london adaatihiin gabdha firfircoon oo mar walba qaranka iyo dadka qaranka soomaaliyeed garab taagan aadaan runtii idinka mahadcelinayaa gabdhaha waxaan kula rabaa inaan kula dadaarmaa waxay tahay kow horta in la garab istaago kooxda in lasoo dhaweeye keliya maaha kooxda waayaha cusub iyo dowladda guud ahaan in la garab istaago oo ama dhaqaale ha noqoto ama si kale ha noqoto la garab istaago loo muujiyo inaa garab taagan tihiin second in dowladda la taageero dowladda soomaaliya waxaan ka warqabnaa dabcan waa taageersan tihiin laakiin haddana gabdhaha soomaaliyeed waxaan rabnaa inay dowladda taageeraan oo ay dowladnimada taageeraan oo ay maamul goboleedyada iska daayaan oo ina for good inaa tiraahdaan gabar soomaaliyeedo dambe iyo maamul goboleed layskuma oga dowladnimada haddii madaxweynuhu tago madaxweynaha kaloo imaan doona kan kaloo imaan doona kan kaloo imaan doona laakiin dowladnimadu way jiraysaa marka insha allah gabdhaha soomaaliya taasaan ku boorinayaa gabdhihiina yurub naciimo iyo asxaabtan caruurta ka shaqaysana very important waa in caruurta soomaaliyeed ee waddankan qurbaha jooga la soomaaliyeeyo
oo Soomaali laga dhigo oo carruur Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo asalkoodi ku faanahay si loo jiray sanku dheef limo gali inuu iga sareyn karo Soomaali baan ahay ilmo Soomaaliyeed oo la in la soo saar warjiina aadan idinku mahadcelinayo ama saaxiib علي أرعد والبويت قانا وويلي رأفيهن أفتهن هذا هو عهود يبايا الدكتور حسن حسين السلام عليكم حفلتنا وحاول ذاتك سوء أبابولي كشقي مدد بدن وقتي قلي هورت آد أيان أقوم هاد علنينا وانا كفر حسن هاي مدد ذكر ولا الكينا والسوغان تسوى ماليات كر أقاضي إسلام مركز نوايها عصب قدوميو آد إي آد أيان لينا كسودو لندن anigu hadalku kuma fiicni laakiin waxaan aaminsanahay fanaaniintu waxay wax ku sheegaan talo iyo tusaalebo waa qayb ka mid ah aqoonta oo muhiim weey suugaanta marka waxaan taageereyna waana soo dhawaynayna xafladan quruxda badan iyo xaflada ka badan aadna waxaan jecelnahay anagoo dalkeena ku wada laabano aad adiga masraxa tiyaatarka ma hor istaagtid si fanaaniintu hore marka taasaan jecelnahay assalaamu calaykum intaasaan hadalkii ku soo koobay dottor wa maadsanta hadan waxaan ku soo dhaweynaya yaasiin bulsho oo ah odaga akhyaarna ah oda soomaaliyeedna ah jecelna helgama wanaagana ka taliya yaasiin bulsho ku soo dhaweynaya waxa ilaahay ka baryaya mar subhana wa taala asharftan qiimaha leh oo asla yaawo martay ashaadu macaan oo walaalkeen aan ku soo dhaweynay waxa ka fiicnaan la sida gaar ka dhawaajiyeen ninka badan dhalinyaro ah oo maanta dal Afrika joogo oo Soomaali tagay oo Kenya joogo inaan ku kalmeyno haduu ogtiin fanka siis kharash u baahan yahay kharashkan waxa waayo qofka banaadanka naftooda soo raayo in ilmo yar yar ah ninkaas inta skeer baan arkay waagi oo maarta waxa dawladda ay burburtay inuu bilaabo soo yar inuu hawsha ka bilaabo waa rajaynayna in lagu daydo wax dhaliilku waan wax dhisba naqdaa dalish qofku wax dhaliilayo waa isma naqdaa laakiin waa inay naqan wax dumis ma insa naqan maxay la wadanku dalka iyagu waa u jeediin soo u beelahan yahay marka fanka waxan ka codsanayaa wiilkan yaro qasatan waa ayaa cusub ah ilaahay waxan ka baryaa asiga gruubkiisa ama dhalinyarada maanta la jirtaa inay ku dagaalamaan waa ogahay dadka Kenya jooga special dad wada tagay iyo dad ibgeeyay inay wada hayaan haddana istaageen oo safaaradii dalkaas sheeye ilmaha dhalinyarada waayaha waayaha cusub ah ay kaalmo iyo bilada la siiyay shaadooyin laga siiyay meeshaas san TV-yada iyo mar website-kan ka arkay marka waxa ay muuqanayso inuu niman dhalinyaro ay yihiin u baahan inaan kaalmeen anagana waxaan idiga baryayaa insha Allah Soomaali soo u sheegay doktorka aan kaalmeyno ama soo u sheegay calaarin maamul goboleed aan kaalmeen ee aan kaalmeen qaranka ninkii hoggaanka naqda uu tagaya xaqinka xaqinka waa dhamaan laakiin ciidda ma dhamaanayso Soomaali waxa deeqda hal meel marka inta ku mashquulayna shalay inta ku mashquulayno tamaanta aniga fayso tamaanta inta macnaha tamaanta inta marta ku foorarno ay dadteedan leena dadka dhaca aan leenana mustaqbalka future-ka umadii carruurta dhumineyna marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay umadeena isku keeno midnimo Soomaaliyeedan la helo inta xogaha hoos ka guuxaysana waxaan leeyahay inta qabaha inta aan marta nolol lagu dhowri dadka dhinac ka raac yaani runtii ninka dulmi doono dulmidiid uu arkaa laakiin waxa haddana mushkilaha dulmidiidka dulmi doon naqanayso dhib kale ma marka waxaan rajaynayaa bin Ilaahay Kariim kaana in laga digtoona assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad aad u mahadsantahay Yaasiin bulsho waxaan halkan si sharaf leh oo caawa anaga dhawad istaagna kusoo dhaweynayna anaga dhan wiil yar oo heesa ah oo fanaan ah oo qaran ah oo guubaabiyo Soomaali oo dhan wax ugu sheegay heesiisa magaciisa la yeeshayna Cabdullaahi Cali oo ku magac dheer Shiin Akhyaar waad salaam dhamaantiin arsalaan kadib runtii hooyo waa hooyo waxaan xusuustay
hooyo haddaad sagaashan jilid iyo haddaad saddex jilid ba wiil yarba ku leedahay. Laakiin horta waxaa gara kara inay hooyo dhan isku mid tahay, oo haddii hooyaday maqan tahay hooyooyinka soomaaliyeedna saddex jirkay ugu sheegayaan, waa maana iyo tawaan idinka mahadcelinaya. Runtu waxaa rabaa inaan mahadceliyo dhammaan hooyooyinka qaranka Soomaaliya ama hablaha qaranka Soomaaliyeed. Sharafna way tahay inaan caawa hadalladooda iyo kulankooda iyo cashadooda kala qayb galo iyo soo dhaweynteeda. Runtii waagii hore markaa baxayna aada baan uga shallaayay anoo waqti la qaadan hooyooyinka qaranka gaar inaan iska laabto. Intaa maraa ka tago ammaanta iyo bogaadinta iyo cashada iyo karaamada la huwiyo dhan, maahan waxaan keliga mutaystay, waa waxa ayla mutaysteen dhalinyaro fara badan oo iga da-yar qaarkood xilligay bilaabayeen laga yaabo inaysan 7 sano ama 8 sano ku bilaabeen, oo runtii ayaguna jooga Afrika aan ku midaysanahay dalada waayaha cusub. Intaa maraa ka tago waxaan rabaa marka koowaad inaan idinla qaybsado adinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba tiiraayo naxdin leh oo runtii TV-da caalamka laga soo daayay, oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ganacsanayay oo South Africa wadada dhexdeeda dhagaxaan lagu dilay. Runtii waxay ila tahay in qof walba oo Soomaaliya uu ku mashquulo intii lagu mashquuli lahaa interest kaleeto ama gobol ama dowlad aan u muujino taageero. Runtii maanta waxaa laga yaabaa dad gobol tabanaya ama dad dowladda wax ka tabanaya ama dowladda laftigeedaba inay mudaharaadi qarashaad badan ugu bixinayaan inay ku dhigaan, laakiin waxaa ka fiican kana qiimo badan qofka walaalkeena silaca u dhintay inaan u muujino kuwa xaqdarada ku jira iyo kuwa kaleba. Hadal yaanad ku dheereen in waa maasantihiin runtii taasna waa waajibnooda saaran, runtii in lowdigo runtii maka maanta arka aad aan naxa oo ma maleynay inaan maaragtay macnaha ingiriiska inaan wax taxoo noqdo meel nooc kale ah, laakiin yaan idinku sii badinayna ooyni. Intaa mara ka tago aan salaamayaa